wafdiga asmayaal guud oo ka soo kicitay magaalada Kismaayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Doolab ee gobolka Gedo. Wafdigan oo ka kala socday 19 wasaaradood oo dowlad goboleedka Jubaland ayaa waxa degmada Doolab Soomaaliya uga furmay doona shirka kulanka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Jubaland, kaas oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Jubaland. Gudoomiyaha degmada Doolab oo cazumay agaasimayaasha ayaa soo dhaweeyay kadib waxa uu la hadlay warbaahinta. نظام كنت قبل هذا إلى استيت كاسكروتيا استيت كان إن شاء الله تعالى وحرنا مالها أول نكسن أو سوماليو ماشي أول مهم سنين نقدرنا أو تصال الله قاترنا دولون إن تصال الله قاترنا أنا وإن سود وين وأنا إن لجوجنا هدولا وإن لشقرنا برنامج كني جدول كني إنك هوتو أنا ما مولد قارو حلاقة وأنا أسكت بنتي بلاقة وزارة أمر كمالها تجارنا ما قسم ماشي إن ما تيع قبضي وحلا كرنا بلاقة سيستم كان كان مادن أدبان إت كستو قانك جيستي أنا وهمر بنوتي in dhalinyarada Soomaaliyeed oo wax bartay oo nidaamkii dawladda ahaa oo annaga aan ka tirsanayn inay meeshan imaadaan wax badan bay iftiiminaysaa. Qolo kastana inay in ku dawadeyshay samayso competition in la gala rabo oo degmooyinka noqdaan gobollada ha noqdaan in loo kala tartamo horumarka arma. Laakiin haddii la meesha qabiil lagu tartamo iyo qoriha lagu tartamo haddii la waxa u malaynaya waa dhibaato fara badan iyo xasaraad fara badan baa imaanayo. Qofka bulshada dadka shaqaynayana waxaa la rabaa qofka inuu isku hayo ummadda inuu isku hayo dawladdi annaga hadda xuduud baan tagayn. calaamadaha geeska afrika ka socda dhan waana saameynayaan haddana waxaan rabnaa wax kasta qolo kasta inaan aragtiyadii sistemkeeda meeshan waa meel xafiis weyn wey dhinaca siyaasadda iyo dhinaca gargaarka iyo hay-ado dhan baa dhex degan haddana inaan maaraynaan rabno qofka dusan waxba maarayn karin dhibaato fara badan baa deegaanka imaanayso dhanka kale agaasimayaasha ayaa kaga mahad celiyay gudoomiyaha soo dhaweyntiisa gudoomiye aad baan u mahadsan tahay ikhyaaray soo dhawaada anigoo bobsiinhaya waxaan rabaa dhowr arrimood inaan ka hadla haddii la yiraahdo midda koobaad horta aan agaasimaha qorsheynta aan ka qaatay horta kulankan waxaa soo qaban qaabiyay wasaaradda qorsheynta iyo madaxtooyada laakiin qabanqaabo ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo martigelin ahaan waxaa qayb weyn ka qaadatay degmada Doolab oo laga yaabo markaa badankeena inaynan xogta aanan haynin ma aha kaliya hadda inaan inagu nimid oo aan soo qarash garaynay ama cid kalena soo qarash garaysay laakiin waxa weeye saddexdaas hay-adood baa ka wada shaqeeyay madaxtooyada iyo wasaaradda qorsheynta iyo degmada Doolab martigelinteeda iyo qarashaadkeeda iyo safarkeeda saddexdaas kaashada anagu socoto baan nahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin gudoomiye aad baad ugu mahadsan tahay shirkan inuu meeshan ka dhaca qayb weyn baad ka ahaydeen oo aad iyo aad u weyn markay imaado hal abuurkeedii iyo dhiirigelinteedii iyo xataa ka qayb qaadashadeedii imaanshaha maanta aan imaanayno farxad bay noo tahay inaan idiin imaano gudoomiye kuma soo koobi kara erayo ama qodobo kuma soo koobi karaayo runtii qiirada iyo wanaagga iyo sharafta aan idiin hayno soo dhaweyntiina iyo ka qayb qaadashadiina barnaamijkan waxaan u malaynayaa labada isbuuc oo lasoo dhaafay gudoomiyaha habeen iyo maalin waan isla hadlaynay oo waan wada hadlaynay oo weliba inta badan isaga isoo wacayay xaaladda xaggee idiin maraysaa imaanshihiina waa see keliya inta ayada ma ahan halkan inaan imaano qayb weyn buu ka ahaa gudoomiyaha degmada Doolab bila sharaf gaar u mulna iyo mataqaanaa iyo mudnaanla isaga iyo maamulkiisa cabdulaab sheekh cabdiraxmaan warbaahinta qaranka degmada beled xaawe ee gobolka Gedo.